متى شكرتينو أنا إذن تلينايو وحمعوني كرتينو أنا إذن عنايو ماذا حمل نقول كرتينو أنا إذن نقولايو خير شباب على اللي حصلنا إيه بلاجر تاع أفر سنة أو كم إذا نبلدوينا لقى حكومة ماذا حيونا محمد عبد وارئن أو مجال ذا بلدوين أو دحمر واي أو دح ذا مالك استوى أنت بعور رقعت رجح لو جد هذين هاي ماذا حيونه مركو جوا ماشى اللي راح ذا أن جوهر نوحو دريم ما يي إنه وحكومة أو ضل وحكومة مركو بلدوين تجارنا لك حاجات كل جد هذين هاي وحقر سن ما هو حلقوا جهوا دم على جيت روحوا مجال ذا ما هداي وحيكتر سن تهيران حتى هذه بس هاست هاي أنا قلت إنه رهار ما هدا يقول كان دكان هاي قدومي على جيتو هاد هاد يوم هيران أنك ترسلنا مرك هيران وأنا قد حيا رالي نكون من هنجد كهذا أذو أدرت أنا نمر سيسة نجد جو جديد كاس وما هنجد ك أو مال في عن تجاي ما محي ثمان أيام أو هيرش بيل أقام مكان هيران قارهان بيشان هذا قدومي وكذا شيء أنت بدن عشود كتمان حوار لو أنت هيتنو أن دولنا حل ما هنا حل كله هلك كانوا حقيقة فهمت أنا مدى سواء هذه أجرت تبشر وهي أباهن تاي حل سياسية وضفدي إيه ميس وما باهنا إن مالن كستلي راه ذو إيران استيدان هذه نا إيو وادع علم نا إيو مارك تي واقوسنا نا وهي أباه سواء وحكو حل اسمعي ما أهن وحن أقولنا هي بشهرة مذحون على كل لوح وكدق بلدوينه ninkii soo dhaweeyay oo ku soo dhaweey beledweyne oo xilki oo dhahay waxaan kugu wareejiyay mas'uuliyadii dagaalka aniga waa ugu diwaayeen wuxuu ahaa arjeeto aha in bishi hore ay hirshabeel ahay hiiraan oo ahaa bariga beledweyne inuu ahaa hirshabeel haddana aanu ahayn waa macna gaar waaye dagaal socdo oo alshabaab hada lagu la dagaalamayo ما جرو هذه اللي هي حلك قادسة وحكيني سنة تلي عيدن كحوق ذلك الصومالي ذا لقى قاعد يضو أقتها أسبوع عرا لقى قاعد تلي عيدن كلقتها لقى قاعد القادس كحلك قادس تي أسمع خصيان يعني يدقال كشباب لا بيك ليهم أنت وأنا أقصد بعض ديال كان يوقع تلفزيون كرسالة كسر دواء دو رئيس جارة وأنا ريا لنا إنه وزير كي هرئ وزير دارمها جدها من قبلات كهير شباب اللي أحنا للتلية السرعة ومدحوينها مامل كهير شباب اللي سدوا كلنا أحبن كم إذا guddiga la socodka wax ka bedelka dastuurka ee heer federaal maxamed cali caadle waa oday muddo dheer deegaanada hirshabeelle ka soo shaqeynayay xilal kala duwan soo qabtay maamulka hirshabeelle dhawaanahan xiisado siyaasadeed ayaa ka soo cusboonaaday hadaba maxay yihiin xiisadahani maxay sarka ku hayaan sideese loo xalin karaa ayaan wax ka weydiin doonaa wasiirka oo nagula sugan istuudiyaha telefishinka Rasaale ee magaalada Muqdisho mudane wasiir ugu horreyn aan kugu soo dhaweynayaa Rasaale TV bal xog guud naga sii xaaladda hirshabeelle ee maanta Allaah salaama waa ku dhowahay warrintii horta waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo telefishinka Rasaale fursadan qaaliga ah intaas kadib waxaan rabaa ugu horreyntii inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto oo maaragta na fiirsanaysa hadii Ilaahay ka dhaal noqdo dalka iyo dibadda waxaan leeyahay dhamaantiinba waa salaamantiin insha Allahu ta'ala ciid wanaagsan intaas kadib waxaan rabaa inta aanan su'aasha aan u gelin marka ugu horeysa in aan u jeediyo tala guud maadaama aan oda waayeela muddana ku dhex jiray hirshabeelle iyo xog ogaal u ahay inaan u jeediyo ummadda reer Hiiraan bariga Hiiraan warrintii waxaan leeyahay shacabka bariga Hiiraan walaalayaal waxaad ahaadeen dad aad iyo aad u qiimo badan dad buug dahaba uga jibaal dahaba uga jira wax ka la dagaalanka argagixisada waxa aad u dagaalamayseen waxay ahaadeen dalka inaad xoreysiin oo aad iska kicisiin cadawga cadawgana wali waa joogaa ha ku mashquulina wax kale ee marka ugu horeysa aan ka wada shaqeyno sida cadawga dalka looga sifeyn lahaa intaas kadib waxaan rabaa inaan talayar u soo jeediyo gudoomiye Cali Jeyte gudoomiye hadda xilka laga qaaday gudoomiye waxaan isleeyahay nin oday oo waaya araga wax kasta la socda ayaa tahay anuu aqoon gaar ahaan ku leeyahay inaad maaragtay waxa adiga aad sameynaysid aysiin wax adiga aad taqaanid oo aysan ahayn waxaadan aqoon inaad sameynayn balse waxaan kuu soo jeedinaa
كتلا أهان أنا أدي صاحبان هاي إنك سوبريهان أن هيلين وحن كلها هاي حلك قادس تأدي اللوجوس مي يعني دعوة أوجي سنن قيمه شرفت بدنا إيو ومدى سوما للدحذارة قيمه أدخل هذي واحد أود قال لما يصير كرسي حلم هنا واحد أود قال لما يصير أنا عدوك أتكك عسيت قبل كهيران أي هاد دتك عن أذكر كعدد أنا إسحوريان تينا وهل كذي حل كنا وأنا لقى هذا وأنا جي ماذا واتقنا إلى مدرسة دحجر أيات قصة الله بتي أن قدومي قبل كهيران أنت أنا كأن وزير كها أو أن هرش بالجوجي هذا نسيت هذا توحسك بدل ما جران ولالك سفره ومان تنصيب وياش أسرع إن حلك الله مجابه سيشرف يا كرامة لحلك ووريجي شقدي أتحي سينا قبة أو هل كيدي كوت أو يعني سامين إن هل جنك الغجري حلك أكورس جاي وسامين أنت هذا هو جدبو أهرن تحي صد هذا تاعن أو قبل كيران كتاعن حقيقة أول واجر تي وحي صد الآن مرن وحواجر جيران تبشر واجر تي وأنا لا تفكره أو إن لا تبتوها واحد يبعتها معهن واحد بني آدم أو سميه موايان تبشر موايان هذا حالة الوجر إيه قبائل وحقيب سنة إيه وإسريح ريح نوادري مكرتاه مركز تبع وحواجران لكن وحكس تبع وحيلي هين قابل وحلي وحن مقلاي بريها نحصعته علي قود لاوة إن لها يستوه مدحوين علي قود لاوة مدحوين يالا كهوري مدحوين علي عبد الله عصب لأي الله بلابه هير شباله هدي وحكا خلدين هين وحكا خلدان ايدكم على أساق وحكا قلعي مجران أساق وما سمين وحما قيبين مدحوين محمد عبد وارا كدن بيه سيدو كالوها أساقنا قيلاد إيا تبشدوا تاقنيد لأنه وحن أقنهي مدحوين محمد عبد وارا إن أو مقالد بريدوين أو دحمري واي أو دحذيذ مالكستوى انتا باور رغاتا لقح لوغو دادين أي intii sanad xasan iyo xogo uu joogay culays iyo dib iyo mashaakil ayuu ku joogay oo tabashadan waa taagneed mid madaxweyne Cali Guudlaaw la fac ah ma ahan madaxweyne Cali Guudlaaw laftiisoo aad ku maalay hadii wax qaldan yihiin waxa madaxweynaha wax laga weydiin kara oo aad oo yaalan kara marka tabashadu ay ka jirto fulinta marka ay tabasho ay ka jirto waxa la dhigi kara madaxweynaha tabashadana jirtay qaladaadkaas laakin mar hadeen wuxuu fulinta aynan ahayn ee dhisidii hore qeyladu ay ka taagneed waxaan is leeyahay ma qabato in ma aragtay in madaxweynaha lagu aadeeyo waxaan is leeyahay marka hadii ay jirto tabasho waxay u baahan tahay xal siyaasi ah wada fadhi iyo miis uma baahna in maalin kasta la yiraahdo Hiiraan isteedan aadeena iyo waa dagaalamayna iyo maaragtay waa goosanayna waxyaabahaas wixii wax ku xalismaayeen ma ahan Hirshabeelle waa dhisantay waa isteed la yaqaano isteedada lamida waaye waxba ka khaldami kara laakiin waxa ka khaldan waxay u baahan yihiin in xal siyaasi ah ay rabaan oo aan buuq ahayn waata in madan wasiir xilka qaasta gudoomiye Cali Jeete ay xisadaha taagan ka dhalatay dhinaca kala duwana laga fiiriyay dadka qaar waxay sheegeen in ujeedooyin gaar laga leeyahay qaar ku duxay sheegeen in dagaal madaxweynaha isaga dhexmara ee ka dhalatay dhibaatadan dagaalka Shabeel oo taagan adigu waxa tahay la taliye madaxweynaha Hirshabeelle ma laga tala galiyay xilka qaasta gudoomiye Cali Jeete shartii ma aan igeen laga tala galiyo xilka qaadista aniga madaxweynaha waxaan kala taliyaa arrimaha siyaasadda waaye arrimaha maamulka qof xil loo dhiiba qof xil laga qaadayo wasaaradda arrimaha gudaha ee madaxweynaha qusaysa midaasi iyo madaxweynaha ku xigeenka sidaadan waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladdu waxay dowlad ku tahay inay xilna qaadayso xilna dadka u dhiibayso hadda bariyahan waxaan maqlaynay in la leeyahay Hirshabeelle ma jirto gudoomiye Cali Jeete saddex jeer ayuu xilka qabtay intaan aniga joogay mar madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusublaa u dhiibay laba jeerna waara ku celiyay xilka hadda laga qaaday madaxweyne waara magacaabay u dhiibay wuxuu madax ku ahaa oo wax ku xukumaayeen waxay ahayd Hirshabeelle ahayd wax kale ma ahayn waxaan ognahay bishii hore madaxweyne Cali Guudlaaw wuxuu ka degay beledweyne
ninkii soo dhaweeyay oo ku soo dhaweeyay beledweyna oo xilki oo dhahay waxaan kugu wareejiyay mas'uuliyadii dagaalka aniga waa ugu diwaayeen wuxuu ahaa arjeeyto waha in bishi hore ay hir shabeelle ahday hiiraan oo ahaa bariga beledweyna inuu ahaa hir shabeelle haddana aanu ahayn waa macna gaar waaye marka macnana ma sameynayso ummada meesha joogtana in kursi nin leeyahay ay ku jaha wareerto oo nin ku fadhiyo nin walaalkiisana maanta uu ku soo fadhiistay wax dhibaata oo ii keenaysa ma jiraan mana siyaasadaysna sida dadka qaarkood ay wax u dhigaan maamulka kan kursi mulkiga ilaahayaa bixiya qofkuu rabo u siiyaa qofkuu rabo u ka qaadaa had qofkii ilaahay siiyaan aan ku fadhiisanayo waa tahay wasiir u hadlay maamulka hirshabeelle xilqaasta gudoomiye cali jeedi kadib waxa uu sheegay in ay isku dhaceen madaxweynaha iyo gudoomiyaha sabab la xiriirta midaynta canshuuraha hirshabeelle oo ah in canshuurta hirshabeelle la mideeyo laakiin gudoomiye uu kasoo horjeestay arrin sama jirtaa aniga ma maqlin arrintaas laakiin waxaan ogahay horta sida dowladdu waxay dowlad ku tahay canshuur waay haddii maalin kasta hal meel la taagnaadana suuragal maaha in tallaab horo loo qaado ma dhicin canshuurta hirshabeelle oo inta midowda hal aqoon iskula dhacda marar yar oo muddo yara ayay arrintaasu ay dhacday waqtiyadan dambeeyo dhanna waxaa waa canshuurta waa kala socotay oo taas oo hiiraan canshuurta taalana iyadaa qaadaysay wasaaradda maaliyadda qaadaysa laakiin tasarufaadkeeda iyo maamulkeeda waxaa iska lahaa meesha la yidhaahdo cali jeeti iyo dadka la shaqeynayo tan oo shabeellaha dhexana waxaawaaye iyadoo akoonka dowladda aad ay toos ugu dhaceysa weligeed iyadoo kama leexato akoonka dowladda wasaaradda maaliyadda akoonkeeda ku dhacda tasarufaadkeedana wasaaradda maaliyadda aa maamusha marka labada gobol waxa ay ku kala duwnaayeen xaaladaha taagan oo hadda waxa horta saacidaya maadaama dagaal shabaab lagu jiray oona meeshaas dagaal aada looga jiray in ma aragtay fursad hadda inta akoon lacag lagula shubo haddana ka bixi waa arrin culayskaar iskalahay aheeday waa la tasarufaya laakiin dowladdu raallii ka aheed tasarufaadka lacagtu inay saas u socoto shaqadu ay socoto wax raalli laga yahay ahaad madaxweyne ku-xigeenkaana meesha fadhiyey oo ma aragtay asagaa joogay marka hadda wax qaylo ah ma taagneen marka hadda ugu dambeysay oo la yidhi canshuurta ha laysu keeno oo canshuurta ha la mideeyane qaylaa ka timid laakiin hadda maanta arrin cusub oo dhacday oo madaxweyne iyo gudoomiye ay iskula dhaceen oo canshuurta darteed ninkaas xilka looga qaaday ma jirin loogama qaadina arrin burus waxyaaba horoo socday ayaa ninkaas xilka looga qaaday waata waxaa tahay la taliyaha madaxweynaha maamulka hirshabeelle waxaan ognahay gobolka hiiraan in uu dagaal al-shabaab ay kula jireen dadka degan oy is abaabuleen dagaalka uu socday weli uusan dhammaanin khatarihii shabaab inay kordheen maahana aysan yaraanin marka loo fiiriyo weerarada ay geysanayaan sow kuma habboonayn waqtigan in xilka qaadis iyo xil magacaabid aan la isku mashquulina dagaalka jihadiisa loo wada jeesto haddii shaqadu ay isku toosan tahay oo ay shaqadu ay socoto sax waay laakiin dagaal shabaab hiiraan wuxuu ka istaagay waqti aan dhoweyn ayuu beledweyne ka joogsada dagaalku dagaal ma socon gudoomiye cali jeeta waxaad ogteen in ka badan intaasoo bilood inuu xamar iyo ma aragtay afrikaankan meelahan dowladaha diriska iyo intaanu ku wareegaya dagaal socday oo hadda istaagay oo xilka qaadistaanu ay joojisay ma jirin dhibaatadan timidna waxay noqotay madaxweyne ku-xigeenka oo meesha joogay iyo waxaa wada shaqeyn waayey iyo gudoomiyihii gobolka haddii gudoomiyaha gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenku ay wada shaqeyn waayeen cidda xilka laga qaadaana waa la yaqaan oo wax hadda la baranayo ma ahan madaxweyne ku-xigeenka waa la doortay doorasha kursiga kula fadhiyaa qofka la magacaabayn asaana meesha awood ole madaxweyne ku-xigeenku meesha uu joogo asagaa mathelo madaxweynaha ku mathelaya haddii uu u arko qofka kano inuusan xilkan ku habooneyn ama wasiir ha ahaado ama gudoomiye ha ahaado ama ciduu doono ha naqday xilka ha laga qaado uu soo jeedana waa laga qaada marka dagaalka ma quseen arrintaanu cid dagaalamayso dagaal ku jirto dagaal ka istaagtana ma jirto
خلاف كان قدوميها إيوه مدحينا كحكيك ولا حيدرتيس ما يدقال كوجوك سدي مركور مايا تقال كهروس هذا الكلام ممكن يستعجل ما شاء الله ولا تقال ما هذا ما أرتبريها نضيع لكن فرمي يقولي فرين عيد فرم هو فرين وأنا اللي جوا لكن تقال ما صعدوا واتاي تقال صعدوا أو الشاب هذا الولد تقال ما يو ما جرو هذي اللي هي حلك قادسة وحكيني سنة تلي عيدا كحوك ذلك الصومالي ذا لقى قاعد إذا أكتاه أسبوع عرا لقى قاعد تلي عيدا كلقطة لقى قاعد القادس كحلك قادس تي اسمه خصيان يا دجال كشباب لا بيك ليهم لذك دجا جوبل كهيران مارك الله في ريو سياسة هان مدحويني دبجيت يقدومي على جيتي سامين تيكو كرليهين سو ما هن إن الإسبور برضو أو إن سلو إلى اليو درين كدت كديجان كديجان إيه دجال كوجر إن تاس إير رفات سن إيه دالن إن شعور تود إلى اليو سو كم هبونين أنت على جود على جاي تحك لك قادر هاي وحنا رأينا كوش يا جو ده بجد إيو نينك اللي يراه ده على جاي تحك ولا من مسؤول أو قبل كهيران إسلام جوجا قرابنا هو إسلام أشي هذي هذا معمول كمش كذا اللي يراه ده بجد أكو بدن أو وقت بدن سو هاي مش على جاي تحك وجودومي حل هاي حل كنا لقى قادر arinta hadda xilka looga qaadayna dagaalkaan iyo muxuseen cali jeeta dagaalkaan ka hor arintiisu taagneed maxay salku yidhi markaa dagaalka ka hor maamulka systemka iyo shaqada ee asaga ah horta iska hor yimid hiiraan hadda marka la fiiriyo xaaladda ka taagan dadkii waxay sheegay inaysan hirshabeelle waxba dana ku qabinin oo xataa waxa soo yeeray hadallo ah in hiiraan state ay ku dhawaaqayaan bal arintaas kulan muuqatay hadalkii gudoomiyaha ka soo yeeray marka xilka laga qaaday kadib oo xataa ay ku jiraan hadalada in oo bilowina ka mamnuucayo maamulka Hirshabeelle dadka ka socda garoonka uu xirayo hadaladaas siday kulan muuqdeen xilka qaadka kadib waxaas waxa waa wax arag keenta waay nin caraysan ayaa keenay hiiraan dad badan aad tiga qabaail aad fara badan aad tiga cid kasta oo degtana waxay xaq u leedahay inay aayaheeda iyo maaragtay taladeed inay qayb ku yeelato hiiraan state ma dhismi kariya leana waxaa waaya hiiraan waa hal gobol hal gobolna inuu state naqdo looma ogola sharci aqbalaya ma jiro dastuurku wuxuu leeyahay laba gobol iyo wax ka badan hiiraan hal gobol waaye Shabeellaha dhexana waa hal gobol mid istaagi karo gaar u istaagi kara ma jiro waxaad moodaa in xoogo yara ay jirto in hadaanan aniga aanan madaxweyne meesha maxaan u noqon waayay ka horna hadda markii madaxweynayaashu ay joogeen hore oo Cali Cabdullaahi iyo Waare labadoodaba nin loo subkaayo kuma jirno qeylada iyo dhibaatadan way taagneed oo sidaaday u taagneed markii la rabo wax in la xalliyana waxaa lagu xalliyaa miis iyo wada hadal iyo siyaasada wax lagu xalliyaa waxaan arkay maalin dhaweeyay madaxweynaha hore qoraalkiisa oo uu leeyahay war xawaad low aan diidno iyo aan duulno xal ma aha halka la hadla keeno xaqiiqda runtaana midaas waa wada hadal siyaasadeed ah furan in wax la xalliyaa furan in tabasho maaragtay la sheegtaa furan hadda waxaad arkayseen oo dhigansateen xildhibaan dhahaayo hore oo dhahaayo ma aragtay dabageed xilka laga qaado dabageed xilka hadii laga qaado xal ma naqanayso xal ma imaanayo dabageed iyo madaxweyne Cali Guulaayna waxay leeyihiin maandeed ay leeyihiin iyo waqti ayagu la doortay oo loo doortay oo sharci uu seenayo dastuurka Hirshabeelle uu seenayo shuruudihii xilka lagu weyn lahaay mid kamidana ma ahan hadda hebel halka laga qaado in baarlamaanka doortay oo mas-uuliyadda kala laabto in xil gudasho weyta ay timaado dadku qofku uu tabar beelo ama dhimasho ama wax lamida ay timaado waxyaabo yar oo xadidana ah qofku xil mas-uuliyadda uu ku weyn karaa maalinta mandeedkooda oo dhamaadana doorasho la aada madaxweyne xawaad la ka noqon kara gaal jecel aan noqon karo kugun dhab aan noqon karto jareer aan noqon karo ilaanku ma samadeed mudulooda naqa karo cid kasta umada meesha degan qof kasta oo kamida ee codka dadka ku guuleysta dadka hoggaaminaya waa dastuurka anagu aan ku dhaqmayno aan haysano
heshiis gaar ah ma jiro oo la leeyahay reer Hebel ayaga madaxweyne naqana cid kale madaxweyne naqa karta ma jirta dastuurkana kuma qoro heshiis siyaasadeed oo lagu nama jirro oo reer Hebel madaxweyne ha naqdaana ah een wasiir muddo dheer aad wasiir soo ahayd heer Shabeelle xog badan baad ka haysaa tabashooyinka heer Hiiraan waad la falgashay maadaama aad wasiirka arrimaha gudaha ahayd maxay tabanayaan oo heer Shabeelle uga maqan rehiiran gar ahaan bishan oo degdumiyo ka dhashay ee inta badan cawshada ka timaada adiga tabasho ay maan kartaa horanka ugu sheegay moogsoonta adiga waxa ka maqan cid tabasho qabta iyada oo dhig karo dhahaysa waxaana iga maqan laakiin tabasho waa iman kartaa waxna way ka maqnaan karaan laakiin wax allaala wixii tabasho oo la qabo waxay u baahan yihiin in miiska wada hadalka la keeno oo miiska lagu xaliyo marka aniga kana ka halaysanay tabashada aanay qabaanay waxa ma taraysa barkii cid hadlays iidaaba sheegaysa moogsoonta waxa ka halaysan mas'uuliyiin hadlay oo gobolka soo jeeday xildhibaan ay ka mid yihiin waxay sheegeen in madaxweyne Cali Guudlaawe uu hadda si hadalka u dhigan ayagu uu isku diray beelihii Shabeelada dhex deganaa ee sababta Cali jeed xig lagu qaadan ay tahay in la iska horkeeno beelaha dega gobolka Hiiraan si aan maamulkiisa loogu jeesan oo aan loola xisaabtamin oo aan u helin cid ku mashquusha shaqada uu meesha ka hayo oo ay dhaliileen soo arintaasi kama dhalan karto xilqaasta gudoomiyaha horta waxaan rabnaa marka aan hadlayno hadalka aan ku hadlayno hadal mas'uuliyadeed inuu yahay mas'uuliyadu ay ka muuqanayso madaxweyne Cali Guudlaawe Shabeelaha dhexa laba codood isku diray ma joogto qabiilo oo isku dara madaxweyne Cali Guudlaawe oo Shabeelaha dhexe jooga ma jiraan qofkuna marka uu hadlayo waxaa la rabaa in waxaas ay yihiin wax la sheegi karo goob la geyn karo laakiin waxaan goob la geyn karin in idaacadaha laga sheego sax ma ahan Cali Guudlaawe Shabeelaha dhexe laba reer oo isku daraana ma jiraan mana jiri karaanba qaab uu isugu diraana ma jiro marka dadkan ayagu qoryaha haysto jidadka dhex taagan oo ayagu cid kastaba ay ku jirto isdilaay qohobla isku dirtay waxa waa in cariisan hadal uu sheegay waaye waxna laga soo qaaday ma mana loo dabagelay meesha looga tagaa xilka qaadista Cali Jeetana ma qusayso reera oo Shabeelaha dhexe ku diriray iyo nin gudoomiye ka ah gobolka Hiiraan wax isqusay ma aha waxaan aad u xumahay in saxaafadu aad ay waxyaabo aan macna lahayn ay u buunbuuneysay u sheegayso dad mas'uuliyiin ah oo ayaga laftooda dadka kicinaana waa muuqdaan maalin dhaweyd waxaan arkayay nin xildhibaan oo hadlay oo dhahayo waxaan la yiri ma tashakartiino ana idin talinaayo wax ma cuni kartiino ana idin cunaayo madax ma noqon kartiino ana idin noqonaayo heer Shabeelle lix sano iyo bilay jirtaa afar sano oo kamidana beledweynaha laga xukumay afar sano oo kamida beledweynaha laga xukumay waa la ogahay madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosobley madaxweyne Maxamed Cabdi Waare isaga daba maray oo afar sano xukumay oo gacanta ku haya waa reer beledweyne oo Hiiraan ka yimideen meel kale kama imaan gudoomiyaha baarlamaanku waa reer Hiiraan gudoomiye ku xigeenka koobaad waa reer Hiiraan gudoomiye ku xigeenka labaad waa reer Hiiraan ilaayku ma samadiida madaxweyne ku xigeenka waa reer Hiiraan Shabeelaha dhexe halka madaxweyne bisa yaala halka kursi oo madaxweyne ayaa wuxuu yaala Shabeelaha dhexe caasimadda markii hore oo madaxweyne ku xigeenka ahaayna halka madaxweyne ku xigeena wuxuu yeelay gobolka Shabeelaha dhexe madaxweyne gudoomiye baarlamaan ku xigeenadii labada ahay oo ilay kuma soo madiida in baarlamaanka kulligood waxay ahaayeen Hiiraan ay ahaayeen dadka Shabeelaha dhexe joogana ma qayli jiray oo sidaasi wuxuu roog cas loogu dhigayay madaxweynuhu markuu jooga meesha la yiraahdo Jowharna wuxuu dareemayay inuu wax xukumo oo dal uu xukumo markuu beledweyne tagana dhag xaajidka loogu daadinayo wax qarsan ma wax la og yahay waa marka waxaa loo baahan yahay in dulqaad uu jiro mas'uuliyaduna ay jirto waxaan rabaa dadka mas'uuliyiinta oo siyaasiyiinta oo siyaasadda ka shaqeynaya inaysan shacabka kicin haddii ay shacabka kiciyaan ayagu oo aad dadka inta kicisid aad hawada gelisid hadhowto adigu maanta inaad kiciso waa samayn kartaa laakiin berita inaad soo dejiso ma sahlanaanayso marka waxaan leeyahay war waxgaradka reer bariga Hiiraan aan dhaho Hiiraan oo dhan ma ahan Hiiraan qabaail badanaa dega qabaail aad u fara badanaa dega
dibku meesha uu ka jirna xawaad la waay waxaan leeyahay marka war dadkan bariga hiiraano warer xawaad lo qaraaba leeyahay ehelaa leeyahay deegaan dadka ka dhaxeeyo dawladnimada ka dhaxeeyso meel ay ku kala harayaan dadkan waa laba isdhashay iyo ma aragtay abti aysan wax la yiraahdo waay meel kala aada shabeelaha dhaxeeyo iyo hiiraan meel ku kala go'aayaan ma jirto khaasatan dadka hadda ayagu ay sheegayaan oo abgaalka ay heesaan abgaal iyo xawaad la maalay ku kala harayaan male ilaaha isku meel ku abuuray isku meel ay joogan halkaasayna ku wada dhaqnaanayaan waligood noo ku dhaqnaanayaan inta cumriga adduunka uu jirana way joogayaan waxaan leeyahay wax lagu dheelin wixii la xalli kara ha la xalliyo hana laga daayo anigu yiraahaan isteedaana iyo intaana kaftan yar haddaan ku daro taas kaftan waaye maalin dhaweed waxaan arkayay gudoomiyaha gobolka gudoomiye Cali Jeet wuxuu yiri magaalada Mahaday waxay ka tirsan tahay Hiiraan hadda hadiba saas tahay anaga lafteenu reer Mahaday iyo dhulkan deganahay gudoomiye Cali Jeet hadda Hiiraan aan ka tirsanahay marka Hiiraan waa naga dhaxeeya raalina kuma nahin jidka hadda aduu aad rabto inaad na marsiise naga jooji jidkaas uma ahayn jidki oo meel fiican tagaya ma aha marka waxaan kaa codsanaynaa maadaama aad tiri adugu Mahaday iyo waxay ka tirsan yihiin Hiiraan haddaba reer Hiiraan wadana dhammaanteen kuguma raacsana saa u dhaqmaysid ee baahasha hal dhulka hal dhigo dadka wax garadka ee siyaasiyiintu ha soo kacaano hal la wada hadlo wax dhibaato ah oo jirana hal xalliyo ugu dambeyntii gudoomiye Cali Jeet markii xilka laga qaaday uu hadlay hadallo badan uu sheegay kadib dhowr jeer uu hadlay waxaan ognahay sumcadda uu ku dhex lahay bulshada dagaalka Al-Shabaab inuu ahay geesiga biladaha lagu doonsiinay ee hoggaaminay hadda xaaladda magaalada Beledweyne ka jirta saameyn ku yeelan kartaa bulshada miisaanka uu ku dhex lahay maxaase la gudboon guud ahaan maamulka Hirshabeelle ee hadda wajahaya xasaradan ka dhalatay xilka qaadista gudoomiye Cali Jeet. Horta waxaan aad u xumahay inaad adiga laftaadu aad u buunbuuninayso arrinta Cali Jeet. Cali Jeet markuu dagaalka galay gudoomiye u ahaa, ka horaa la magacaabo. Dagaalkan kuma imaan Cali Jeet, ka horuu joogay. Hirshabeelle maalintii la aasaasay gudoomiye ugu horreeyay oo gobolka Hiiraan Cali Jeet Cismaan u ahaa, oo madaxweyne ugu horreeyay oo magacaabay. int saddex jeer uu soo laabtay oo mar la arkaba inta laga qaado imaanay haddana xilka qaadistiisu ma khuseysa dagaalka shabaabna ma khuseyso hadii uu geesi ahay oo rag uu yahay Cali Jeet ragana ma sii geesin nimadiisa waa heystaa hadduu sumcad lahay oo shahaadooyin la siiyo sumcadiisa iyo sharaftiisa waa heystaa wax laga qaado ma jiraan kursiga uu ku fadhiyaa laga leexiyay kursigaana walaalka ahaa ku fadhiisaray aduu ka leexaa leer hadii wuxuu ku shaqeynayay ay ahaayeen inuu asugu gudoomiye ahaado dadkana oo calan been uu lulaayo hadda uu kursiga heeda baahashone dad shacabka reer Hiiraana laga rabaa inay arkaan hadii ay heeda dadnimada iyo shakhsiyadda iyo raganimada asugu uu leeyahay anagu aan ku naqaano hadii heeda wuxuu ku dagaalamayna shabaabna waa joogyaa arrintuna waa halkeedi muwaadinimadii kama harin xawaalanimo lagama qaadin mas-uuliyaddu waa saaran tahay ilaa wargeysay saaran tahay meel ugu haraysa male shaqada ma saameyn kartaa waa su'aana shaqadu haddii laakiin ay arrintu kursiga kaliya ay ahayd ta waxaa waaye ewlaan waxaa la sheegaysa meel dheer jirna wax yaroo kursiga lagu waardiyahay naqanaysa haddii ura aniga kursiga haddaan waayo aniga ma dagaalamayo adinkuna haddaa saxaafadda tihiin waxyaabaha yararka buunbuuniska faraha badanna ka dhaafa oo aad u buunbuuninayseen talaada noogu soo xir marka talaada ugu dambeysa talada ugu dambeysa aniga aan soo jeedinayo waxay tahay wixii aan dhihi rabay gudoomiye Cali Jeet waa iri wixii aan xoogo ku kululeeyayna insha Allahu ta'ala saaxiibaan nahay oo waa iga cafi doonaya hadii ay ka raali noqdo waxaan rabaa inaan soo jeediyo war reer adeer xawaadlow wax badana qeyla taagneed inta hadda adduunyada lagu nool yahayna qeyla waa iska jiraysaa laana meel wax lagu qaybinayo khalad lagama waayo haddii ay jirto tabasho waa dareemaynaa tabasho inay jirto qaabkii wuxuu dhismeen inaad ma aragtay aadan raalli ka ahayna waa ognahay markii hadda Hirshabeelle labaad ay dhismaysay
وزارة الرماح جودها مسؤول هذا إذا وضي وحد وده أكته أمانتين وحن ويرني دوبب كان ويرني وأنا ركالي هرشبة اللي تبقى لسه وقاس حسن نحرز جن الله السيء هن أتقنون كمرت قادني وأنا قعدوا دارتو وديجو حور هرشبة لأني اسمه ده الرالي كما هين حتى أنا وحنا هر الرالو هنا دك قيب كنا قمايو هرشبة لأن اسمه قرب كنا الله قالوا تلا أوضيادو استراتيجيات معركة سياسات أو هرشبة اللي تومك سنة سواسعة استراتيجيات قابك إنه قلنا هذي قابك أو كرب فكرة دي وإيش هاجي ورقابك أسان ربع إن معركة لو وجهه تلك هي ديجان كوانا قد حيان لكن أنا هرشبة على اسمه قرب كنا الله قالوا ما ده حد كلو جوك تي أو دكان كان ويرني كقولان أودكناي قارة أو أنقولي هاي المدة ذاتك هر الله ديجي سيجار هان ما أركتي وقول لكني مركل قادة أي وجوهر لتجا يديارت جار هان سينون كل قط كقادني هوتيل جار هان تجيني سين دتك أوسن ورحجلين أو وحي شو شيء لما دام طاد أي قبان وحي هذا حنا تسو سمينه نهدي أي وح قبان هالشيء كانوا وهالشيء كانوا دتك هرشة بلسة وجو كانه هدي أيجو أي ما أركتي إن أي سن وح قبينا وحد سانو ودتك كلا قبائل كلا هل قفا وصحيحة يوح أيه وحيرا ذا لبنا ربنا إن أن أن لبنا قلنا ما دام وقاسك ماشي أصلا جوجن لبدو ذي كقال يعني أيه وحكو صحيحة يه قبائل هذا كلامتك أقول هل قفا وحكو صحيحة مالك السبب هل قفا قبيلك السبب كسعودي لبيك أي حوار لكفر ديان ركب بدن صدنا فرتنن أو عندي على ذكوك كأنه يعني تالذي نودي كناين أو طلعت لناي وحكي كدسان waxaan u yarnaa odayaasha joogay beledweyne oo nabadoonadii waaweynaa waxay nooga cudur daarteen in markaas ay jirtay dhibaato oo shabaab ku tacaluqdo oo shabaabka cadii tagta jawhar eesan beledweyne u soo noqon kariin laana dilayo laakin talooyin ay soo bixiyeen waxaan rabnaa kursiga kursi hebel hebel in la siiyo kursi hebel in hebel la siiyo talooyinkoodii aan haynaa oo qoraalo iyo wax kasta bale waxay ku fiicnaada shala markii wax la dhisaayo in waxyaabaha khaldamay oo ma aragtay in la dareemayo inay saxaan oo yimaadeen ila ay hadana saxitaana la ogol yahay in wax la saaxo wax cidiidi karta ma jirto war waxba naga dhaxeeya aan fariisano goosh isoo kaana kana kan iyo kan iyo kan ma ogol anaka kan ma ogol dooda imaanayso waxba la qaybsanaa si la rabo wax loo dhigi kara waxaan leeyahay goosh hal soo galo hal siyaasi hal raadiyo هل جوجي شو برها إيو إيران استيدان حتى لسا أو أنس أغني إن أنا سو رجال نقولين تذكر كان كسياسة هاي نوحال ربع إن وحفي عن أي كارك هو جلانة تذكر سياسة دمانته هو جامين أيو تاريخ في عن أجاح رأك أكسو جدين تاريخ في عن أجاح تذكر درس كإذن لا ومدنا كسب هذا وح وحلو هلا الدوان أو وحلو نقنا يا وحين قن دوانان أم حزب هالنقطة أم برلمان هالنقطة وح وحلو هلا يا وعده سيد عدلو هلا لها وشقة انت أصلا مسؤول جدنا وأنا ما سنتي أدي هذا ما سنتهاي إن كسبها ها وزير كي هر وزير دا أرمها جودها ما هو قبلت كير شباب اللي حضنا لا تليه سريع حافظ كا مدحونها ما ملك هير شباب اللي سيد وكلنا وحبن كم إذا جودي قال الصعود كا دي ويجي الدستور كي هير فدرال محمد علي عالي انت سيكون كسو قبن قبينة ورأس كان كوبان او استوديا تلفشن كرسالة او نوصو بغضي وزير كان كله يلنيني نبت قليو